madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay inuu magacaabo ra-iisul wasaare ay wada shaqayn karaan si looga baaqsado khilaafaad hareeya hay-adaha dowladda dhexdooda. Waa tan wariyaha iyaga nimcad muxuudiin caardoofe warbixinta ay noo eegaysa. Bartamihii bishan May ayaa la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud, waxaana tan iyo xilliga hawsha ugu weyn ee laga sugayo madaxweynaha ay tahay magacaabista ra-iisul wasaaraha hogaamin doona xukuumadda federaalka 4 sano ee soo socota. Madaxweyne xasan sheekh oo markii uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee dalka ay soo wada shaqeeyeen ra-iisul wasaarayaal kala duwan, qaarkood khilaaf ay ku kala tageen, ayaa hadda fariimaha soo baxaya waxa ay yihiin in madaxweynaha uu ka baaqsado khilaaf isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa aad nooga fikiro shaqsiga uu dooran lahaa inuu kala shaqeeyo hay-adaha fulinta. Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, ayaa ka hadlay fursadaha hortaala madaxweyne xasan sheekh ee dhanka ra-iisul wasaaraha ah. Inkastoo ra-iisul wasaarayaal badan uu soo bedelay termkii hore madaxweyne xasan sheekh, laakiin waxay la tahay termkan hadda isagoo dibaddana ka jooga muddo dheer oo fiirsanay, markii horena ma arkaysaa actor ahaayo gudaha ku jiray, hadda in khaladaadka uu sameeyo aan laga aqbalaynin, haddii ma arkaysaa khaladaad oo masiiri ah uu sameeyo, waxaanan aaminsannahay inuusan khaladaadkaasoo kale aysan dhicin, oo uu khibrad ku filanna haysto, maturityna u haysto. Marka waxaan ka filaynaa horto sida dadka u sheegayaan oo loo leeyahay ra-iisul wasaare oo hayin oo la kaxaysto iyo waxaas inuu keeno iyo taas inaysan dan ahayn, dalkan aysan dan ahayn, madaxweynahan aysan dan ahayn. Loo baahan yahay qof sharaf iyo sumcad leh oo la yaqaano oo soo shaqeeyey oo rikoor wanaagsan leh oo work ethic leh oo qof ma arkaysa hirgelin karo barnaamijyada qaranka, qof ma arkaysa visionka madaxweynaha asna ma arkaysa hormuud ka noqon karo, oo fahansan sida ma arkaysa dowladda ama xafiisyada dowladda ay u shaqeeyaan iyo sida dunida ay u shaqeyso, awood farsama leh oo ma arkaysa wax ku fuliyo, waxbarasho aada u sarreysa leh, oo isla markaasna dad la dhaqan iyo dabeecad wanaagsan leh, inuu qof saas uu keeno ma arkaysa aanan loo soo xulin madaxweynaha uu isaga soo xusho, oo ugu yaraana ra-iisul wasaarnimada ma aha shaqo oo lasoo dalbanayo. Waxaan maqalnaa iyadoo leeyahay hebela CV keensada, hebela keensada, saas ma aha. Ra-iisul wasaaraha waa madaxweynaha soo appoint gareeyo, qof la shaqeynaya uu soo raasada, isagaa soo xusho. Ugu yaraana ma arkaysaa laba ama saddex fadhi uu la fariistay, uu la soo sheekeystay, wax la cunay, uu soo tijaabiyey, iyagoo markaas wax soo meel soo wada dhigtay, uu markaas qof keeno. Aniga saasay ila tahay. Nimcad Muxuudiin, caardoofe, telefishinka Soomaali Kabel, magaalada Muqdisho.